calansida meydiya ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar deg deg ah fadlan nala joog oo subskribe saar janalkeena haddii aad nagu cusub tahay maasanid daawadyaal kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey xog xasaasi ah dowladda federaalk soomaaliya oo shaacisay in la dilay laba boqol oo khawaariijta al-shabaab ahi beelweynta xawaadle oo afar iyo labaatan saac dagaal socday ku dilay amiire waaweyn iyo al-shabaab aad u fara badan soono qabsaday maxaabiis badan dowladda federaalk soomaaliya ayaana soo bandhigtay wararkii ugu dambeeyey ayaan idii haynaa كل اللعبة يوزعو حجين زائرة ورف انت صومال يا عبد الرحمن يوسف العدالة اوقورا وادمان تشير جرائد كوكب طيب يقول اهم قالو ayaa ka hadlay dagaal ka socday deegaanka iji ka oo ka tirsan gobolka hiiraan islamarkaasina afar iyo labaatan saac dagaal uu ka socda halkaasi belweynta xawaadle ayaa dhegta dhiigga u dartay khawaariijta al-shabaab alcadaala ayaa shaaca ka qaaday in dagaalka ka, ka socda halkaasi uu galay maalintii labaad oo xiriir ahi jab xooggan la gaarsiiyey kooxda khawaariijta al-shabaab isla markaasina lagu dilay in ka badan laba boqol oo xubnood kuwaasi oo ay ku jiraan horjoogayaal amiirosia wasiir ku-xigeenka ayaa shaaciyey magacyada saraakiisha laga dilay amiirada ah ee al-shabaab kuwaas uu ku kala sheegay salaad maxamuud siyaad oo shabaab u qaabilsanaa ururinta dhaqaalaha baadahi xuseen dheere oo ku-xigeen u ahaa salaad yuusuf cali sheikh iyo sandheere waxa uu yidhi ilaa hadda inta aan xaqiijinay waxaa halkaasi lagu dilay in ka badan laba boqol oo khawaariij ahaa oo goobtaasi ku sugnaa kuwaas oo maydkooda halkaasi ka soo uruuriyeen ciidamada huwanta ee wada howlgallada ayuu yidhi wasiir <muchas> ku-xigeenka warfaafinta sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa degaanka ay dagaalkaasi ku soo furteen ilaa saddex boqol oo qoray oo ay lahaayeen khawaariijta al-shabaab dhanka kale wararka laga helayo hiiraan ayaa sheegaya in dagaalka uu sii xoogaystay ayna ku biireen diyaaradaha dagaalka kuwaasi oo duqeeyey aagga ay joogaan khawaariijta al-shabaab ilowareedi lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in diyaaraduhu duqeeye goobo kale oo bartilmaameed ahaa oo ku yaala deegaanka fidow oo u dhow aagga lagu dagaalamayay xaaladda ayaa ahayd mid aad u kacsanan saacadihii dagaalka waxaana lagu soo warramayaa in deegaanada lagu dagaalamayey ay gaareen ciidamo kale oo gurmad ahaa oo sii xoojinayey kuwii dagaalamayey dhanka kale ma jiro wax hadal ahay oo ka soo baxay dhinaca al-shabaab oo ku aadan dagaalkaasi weli ka socda duleelka degmada jalalaqsi walow markii dambe la sheegay in lasoo gebagebeeyey hiiraan ayaa ka mid ah gobollada uu haatan ka socdo howlgalada dib uxureynta waana gobolkii ugu horeeyey ouu ku bilowday kacdoonka looga soo horjeedo khawaariijta al-shabaab muuqaalo baraha bulshada lagu wareejinayey ayaa la arkayey kuwaasi oo shabaab badan in la soo qabtay ama amiiradoodii gawaari lagu xiray isla markaasina degmada jalalaksi lagu wareejinayo shacab aad u fara badan ayaa dabaaldegayey kadib markay arkeen khawaariijtii nafta u keentay ama saraakiishii baadda ka qaadi jirtay marka ay deegaanada baadiyaha aadaan isla markaasina boqolaal iyo boqolaal shacab ahi ayaa degmada jalalaksi isugu soo baxay ayagoo ku dabaaldegaya in gebiahaa ba lasoo xasuuqay saraakiishii ama amiiradii al-shabaab ee baadda ka qaadi jiray dadka deegaankaasi fiidow ilaa degmada buulo burta deganaa si kastaba ha ahaatee jab xooggan ayaa la gaarsiiyey oo aynan marnabo ka soo kaban karin dadkaani inta badan dagaalamayey ayaa la arkaya maxaabiis yar yar oo al-shabaab ay soo qaldeen isla markaasina waxa ay ka imaadeen dhankaas iyo qoraxsin ama webiga dhankiisa kale ayay ka imaadeen dhinaca kale wararkii ugu dambeeye dagaal ka qarxay duleedka kismaayo faafaahino dheeraad ahi ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada jubbalan iyo argagixisada al-shabaab oo maanta ka dhacay deegaanka baarsanguuni ee gobolka jubbada hoose dagaalka ayaa yimid kadib markii al-shabaab weerar ku qaadeen saldhig ciidamada jubbaland ay ku leeyihiin halkaasi waxaana kadib xigay dagaal toos ahi oo faraha looga gubtay saraakiil ka tirsan militariga soomaaliya oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa shaaca ka qaaday in laga hortagay weerarka al-shabaab isla markaasina lagu jebiyey dagaalka maanta ka dhacay deegaanka baar sanguuni oo dhaca duleedka magaalada kismaayo sidoo kale waxa ay saraakiishu intaasi ku dareen inay hayaan xogta weerarka al-shabaab taasina ay keentay inay ka hortagaan weerarkaasi maadaama horay ay warbixinnada usoo gaareen waxaa kale oo ay saraakiishu sheegeen inay dileen xubno badan oo ka tirsan kooxda sidoo kalene ay ka gubeen gaadiid dagaal sida ay hadalka u dhigeen dhinaca kale al-shabaab oo war ka soo saartay dagaalka ka dhacay baarsanguuni ayaa ay dhankeeda guul sheegatay waxayna sheegtay inay dishay dhowr askari kuwo kalena ay dhaawacday xaaladda ayaa haatan ah mid deggan waxaana goobihii lagu dagaalamay ku sugan ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta jubbaland maalmo ka hor ayay ahayd markii weerarkan la mid ahi oo la fashiliyey ay al-shabaab ku qaadeen saldhig ku yaalla afmadow kaas oo isna khasaare loogu geystay kooxda khawaariijta al-shabaab oo iminka lasii <laughs> ciribtirayo isla markaasina u baahan in lasii gebagebeeyo si kastaba ha ahaatee ururka al-shabaab ayaa rafashadii u dembeeyey ku jiro maadaama ay iminka bilaabeen in ay meelaha ay ka joogaan soomaaliya in ay dagaal ku qaadaan kadibna lagu jebiyo dhinaca kale madaxweyne xasan sheikh maxamuud oo hal dollar ka codsaday qof kasta oo soomaali ah وزير كورفا فافين حكومة الصومالية دا داود او ويس ايا فافاهين كبحيي او للعصب او كرد واقعي مدح وين حسن شيخ محمود كاسي او لغو حوجين ايو دا كال الشباب كالشباب كسعود الدل كاسلام مركاسين لغو قبن قبين مدحوينا سوماليا ايا وحاو شعبك سوماليا دوغو باقي ان قف كيبا او هالدولار دولار كو برنامج قد دفاع دالك ايا حرين تدالك اللوغا سفين ايا قواريج تا وزير كورفافين تواشر جلايت وقابتاي مقدشو ايا وحاو شاگي ان اولا لها او كو دواقي مدحوينا سوماليا لوغا دن ليا در درگلين تا هو لها دقالك اللوغو عربتر ايا قواريج تا الشباب كواسي او سي حبسامي لها او سعودو قيبا بدن او دالك tallaabadan ayaa loogu talagalay in lagu dardargeliyo howlgallada khawaariijta iyo in shacabka fursad loo siiyo in mar kale door weyn ku yeeshaan howlgalada iyaga oo awalba shacabka qayb ka ahaayeen howlgalada military ee ka socda dalka ayuu yidhi wasiirka warfaafinta dowladda federaalk soomaaliya ayaa soo bandhigtay akowno iyo lambarro lagu talagalay in shacabku ay ku soo shubaan kaaraankooda ku aadan howlgalka socda kaasi oo uu dhowaan ku dhawaaqay madaxweyne xasan sheekh maxamuud wasiir daa'ud aweys ayaa sidoo kale shirka jaraa'id ku soo bandhigay guulaha laga gaaray howlgalladii u dambeeyey ee toddobaadkii lasoo dhaafay ka dhacay gobolada dalka isla markaasina xasuuq ba'an loo geystay khawaarijta al-shabaab wasiirka ayaa shaaca ka, shaa ka qaaday in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay guula ka gaareen dagaalka al-shabaab isla markaasina ay kula wareegeen deegaano hor leh oo aad u farabadan afar maamul goboleed ayuu sheegay in howlgallada laga sameeyey kuwaasi oo kala ah jua konfur galbeed hirshabeelle iyo gelmudug isaga oo xaqiijiyey in howlgalladaasi lagu dilay in ka badan laba boqol oo ka tirsan al-shabaab waa isbuuci lasoo dhaafay marka laga reebo tii xalay ilaa shalay laba boqol oo al-shabaab ah lagu dilay gobolka hiiraan amaba deegaanka lagu magacaabo iji oo ka tirsan degmada jalalaksi ee gobolka hiiraan isku soo wada duubow xasan sheikh maxamuud ayaa iminka ka doonaya qof kasta oo soomaaliyeed in uu hal dollar oo keliya ku bixiyo in khawaarijta lagula dagaalmo dalkana laga xureeyo كدواد لبا 10 مليون او صومالي احادي اي بحيان من هالدولار هالكاس هال كاسي لعق اياك سدولاد كسو صوماليا دولة هدي واحادي سي ماريو اسلام مركاسي نعيد مدى قلب كسيدا اما سياشة او صوماليات اي لدى غالما قواريجتا سي توس dhowr saacadood ayay macawisleyda gobolka hiiraan shalay kula dagaalamaysay khawaariijta al-shabaab kadib ayaa gurmado ay gaaheen sida dowladda federaalk soomaaliya iyo diyaaradaha wax duqeeyo macawisleydaasi waxa ay u baahan yihiin in garab la siiyo isla markaasina lacagaha u soo xarhoota dowladda federaalk soomaaliya ay ku taageerto macawiisleyda oo jab xooggan gaar siisay khawaariijta al-shabaab dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka